السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام يا دمان أرضي سهل سوفت وير ميركس الدفاع عالم كتوكتان ومركز يا مال محمد سامع يا تيم كي سهل سوفت وير غبرتين 10 كوسب سن كمبيوتر ساينس كي ما دون كلب وحنا نسعد الكورس كي ماي اس كيو ال وحنا كل حشرنا مركز بارتيك اللي بعدها مقيبتي اللي بعدها كل حشرنا 10 كنا نحن نغني 10 كي استغل يا لاتنات وحنا كل يقدونا مركز كونسترين كي 10 كوران كوش راح يصير لاتنات حبدي زور رسائل نوتنال يسوي شغلين سو Notional by default sida originalka asalka ah MySQL ama SQL ladu waska doona noqdaane oo asalkiisu a table column columnka table ka kan hold uu qaban karaa ama ku save garan karaa null value meel maran uu aqbalaya hadaba SQL not null constraint maxaa laga wadaa the not null constraint macnuhu waxa uu enforce inuu ku khasbo a column columnki inuu ku khasbo to not accept inuu san aqbalin null value meel maran ama meel banaan The not null constraint, constraint not null enforce wuxuu ku khasbayaa fill column key to allow is contain a value in markaas qofku u geliyo marka qiimo value geliyo oo godka salaam first name ka haduu qof meel ka tago ka boodo oo last name ka qoro in barnaamijku u diido ay not null ku qabanaya oo xogtii la joojiyo This mean macnuhu waxa weeye that you cannot insert in la gelin kala new record data cusub or update in la update gelin kala record horay without adding iyadoo la gelin value to this field field gas not la gelin iyadoo la gelin mooy lama update gelin karo xog cusub lama gelin karayo the following SQL kaso soo marka enforce wuxuu ku khasbaya the PID or personal ID column kala yiraado in the last name field column ka last name ka column to not accept that value inuu san aqbalin not value inuu san aqbalin marka ardayow waxaan ku rajaynayaa markaa inaad tijaabiso casharkan MySQL kaagi yani exam kaagi daaro local host ay gal PHP my admin ki gal SQL database kaagi ku dhufo SQL ku dhufo dabadeedna table kan abuur oo casharadii hore aad garanaysay ku nood iga baahnaa intan qaad oo marka ku rido abuur macnaheedu waxa table persons not null ilaayeen abuurayna PID column ka leeyadoona waxaan ka dhignay integer not null ma banaanaan karo soo kale godka last name ka ah waxaan qarnay farajar in xurufta uu qaadanayo 215 uu yahay isna waxaan yiraahay not null lama banaan karo kuwan kale marka iga caadi baan qoran wala banaan karee sida darta intan sameey marka intan kicisid uu table ku sameeyso dabadeed waxaad tabashaa 10 kii aha insert into ee aha marka godka laga table ka lagelinayo data cusub lagelinayo dabadeed bid ga bal meel maran isaga boo last name ka meel maran ka boo kuwan xog gali dabadeed badhanka lagu dhufan jiray ee go ku dhufo kadib marka waxa ku soo dhaca waxaan filayaa inuu indhaha kaga dhufan doono oo suxugta duuray uu koranayo kuma save gareynayo marka waxaan filayaa concept-ka 10 kan inaad si fiican aad ila fahantay ayaan rajaynayaa laakiin practical-ka adiga ayaan ku deynayaa soo fadlan soo tijaabi hadii uu ku shaqeyn waayo oo xikmadda 10 kan aan ku sharaxay aad uu shaqadiisa aad weydid fadlan email-ka hortaada yaalla shirkaddu leedahay iyo barta Facebook-ga gaarka u leeyahay ayaad igu soo sheegi doontaa si aan marka 10 kale kugu soo sameeyo hadii Alla idmo laakiin isweet chaay maskaxaa tuuji oo gacantaada tijaabi hadii aad leedmo adigana waxaan ka codsanay marka 10 like saar comment ka bixi subscribe ku dhufal YouTube gaad ka daawanaysid share ga taawo si asxaab badan u gaado intaan xisadan tan ku xidhi kulmi doono aniga iyo teamka salaas ruuxa tagayna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh